ciidamada ammaanka gobolka Togdheer oo isugu jira ciidamada ilaalada wadooyinka iyo ciidanka booliska gobolka Togdheer oo uu horkacayay taliya qaybta booliska gobolka ayaa aroornimadii hore saa ka sameeyay hawlgal ay ku adkeynayaan amniga wadooyinka iyo yareynta xawaaraha gaadiidka kadib markii mudooyinkii u dambeysay ay soo bateen shilalka gaadiidka ka dhacay gobolka Togdheer. Halkani waa wadada u dhaxaysa magaalada Burco iyo degmada Sheikh, waxaana ay ciidanku hubin ku sameeyeen gaadiidka maraya wadada, xawaaraha uu ku socdayo, inuu buuxiyo shuruudaha ku xiran wada marista iyo darawaliinta gaadiidka wadata. Ugu horeyn bataliya qaybta booliska gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdillaahi ayaa ka warbixiyay hawlgalkan ay saaka qaadeen isagoo si gaar ah fariin ugu diray baabuurta qaadka keenta. Keliya inaan ololaha waxaan u qaadeynaa inaan gaadiidka xawliga ku socda iyo kuwa bilaa sharciga ee bilaa liisanka aanan lahayn buugta bilaa lambarka ah iyo kuwa tayadooda burigooda xun yahayba inaanu tallaabo ka qaadno. Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaan ugu sheegaynaa inay baabu gaadiidka ay wataan iska hagaajiyaan, hadday tahay bariiga, hadday tahay maaragtay indhaha, hadday tahay liisanada, cid kasta oo aanay iska hagaajin wadaan tallaabo sharciya laga qaadaya. Waad la socotaan dhibaatooyinka ina haysata, dhibaato aan gaadiid ahan inama haysata haddaynu nahay Soomaaliland. Marka dadweynaha waxaan ugu sheegaynaa laga bilaabo ololaha maanta aanu qaadnay sida tariskay waa inagu amreen ama annagaba waajibkayga ahayd inaanu tallaabo sharciya ka qaadno baabuurta turiska dhaadheer leh ee booyaduhu ay ugu horreeyaan. Waxa kaloon uga digaynaa baabuurta jaadlaha, baabuurta jaadlaha ee xawliga dheer ku socota ma moodin ninku jaad wado inay mas-uuliyadi ka saaran tahay wadada iyo gaadiidka u marayaba iyo dadka dadweynaha. Waxaan iyagana ugu digaynaa gaari kasta sidaad arkayseen oo xawli ku socda waa la ganaaxayaa. Ciidanka taraafikaduna amar waxay ku qabaan ee gobolka Togdheer inay amaamirta ay fuliyaan tallaabada sharcigeegana ay ka qaadaan. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Togdheer Cabdillaahi soo fariiste oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si adag uga hadlay tallaabooyinka ay ka qaadayaan gaadiidka aan buuxin shuruudaha sharciga iyo gaadiidka xawaaraha aan lagu talagelin ku socda. Waanay hawlgal socon doona kadib markii uu batay shilalkii iyo dhibaatadii gaadiidku, waxay noqonaysaa inaan wadooyinka dibadda galno meel walba jeegarayno wixii tuulus dheer ama wax beedi ka maqayin hoonkan dheer ee baabuurta garaacaysa markii magaalada soo gasho lama ogola baabuurta qaadku markii soo gasho, sababtoo ah dad buka, dad waalan, waxyaaba badan baa jira, waa mamnuuc iyaduna. Baabuurta banaanka maraysa 8 wax ka badan inay ku socdaan maaha xeerku. Si kastaba ahaatee, tallaabadan ayaa wax weyn ka taraysa sugidda amniga wadooyinka. Mahad Cali Goodir, TV-ga Caalamiga Star, Burco.